بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دور وعندي استعداد لهانتين مر والبعض شوكتان كنا سوى هذا برامج كي دور نمو حول الشدة دلتك وذا بضع كم غضونتان وحا كم من غضونا مران كده شيء تبشوين لقاقا بشتالك قرره لحلية يمام العصب أو لو سمعيي قروه أو لو قب تشير لوغاه ليو عقبضاه تتكباهية هقار كاقبا قدقا قرمت كأباراه بنتلان وبيدامين كسمية ديگانا كترسون قبل كهيلان iyo sidoo kale deegaanka ka tirsan gobolka Karkar. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku maqan doontaan barnaamijka duurnimo ee xulashada Deljir. Waa barnaamijka fududeysay shirkadda isgaarsiinta ee Galis. Intaas oo idin waxaa ka horreeya warkii duurnimo ee Cabdinaasir Jeekey. Mahadsanid. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dagaal khasaare kala duwan dhaliyay ayaa waxa uu maanta ka dhacay isla markaana dhexmaray ciidamada deegaanka Goodweyn ee u dhaxeeya degmada Jallaqsi iyo deegaanka Buurweyn ee gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda iyo Al-Shabaab, dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii ciidamada Macawisleyda ay weerareen deegaanka Goodweyn oo ay ku sugnayeen Al-Shabaab, waxaana halkaas ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan horjoogayaasha Macawisleyda ayaa waxa ay sheegeen in ay weerarka uga jawaabayeen dadkii habeen ka hor Al-Shabaab ay ku xasuuqeen deegaanka afar irdood oo u dhow degmada Maxaas, isla markaana Al-Shabaab ay uga dileen 15 xubnood. Saraakiisha ma sheegin khasaaraha ka soo gaaray dagaalka dhankooda. Waxaa sidoo kale inta weli ka hadlin Al-Shabaab oo ku sugan deegaanka ay weerareen ciidanka Macawisleyda. Bilihii la soo dhaafay ayaa waxaa deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaabkaasi oo si wadajir ah u fulinayeen ciidamada xoogga dalka, qaybta 21aad iyo qaybta 27aad iyo ciidamada deegaanka, walow maalmihii la soo dhaafay ay istaageen. Maxkamadda ugu sareysa dalkaasi Kenya ayaa lagu wadaa inay maanta ku dhawaaqdo go'aanka natiijada doorashada madaxweynaha ee uu gudbiyay ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo markii shanaad isu dayay inuu madaxweyne ka noqdo Kenya ayaa sheegay in guushii dirqiga ahayd ee madaxweyne ku xigeenka William Ruto ay ahayd natiijo ku timid ku shubasho. Afar ka mid ah 7 xubnood ee guddiga doorashada ayaa qaadacay natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada iyaga oo sheegay in tirinta codadka ay ahayd mid madmadow uu ku jiray. Maxkamadda ugu sareysa Kenya ayaa taariikh sameysay doorashadii sanadii 2017 iyada oo laashay guushii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka guuleystay Dinga iyada oo sababta ku sheegtay in qaladaad ay ka jireen hanaanka doorashadaas. Laba nin oo Falastiiniyiin ah isla markaana lagu eedeeyay inay ka shaqeynayeen Israa'il ayaa lagu toogtay marinka Gaza, sida ay sheegtay maamulka wasaaradda arrimaha gudaha Hamas ay maamusho. Bayaanka laguma cadeyn ragga la laayay, waxaase lagu sheegay magacyadooda koowaad iyo da'dooda, halka bayaanka ay ku tilmaameen inay dusiyeen xog horseedaysay in la laayo dad Falastiiniyiin ah. Hay'adda xuquuqul insaanka ayaa horay u cambaareysay xukunka noocan ah oo ay fulinayaan Hamas, kuwaasi oo ah koox xag jir ah oo ay maamusho Gaza. Tan iyo 2017 oo ahayd markii la wareegeen gacan ku haynta Gaza, maamulka Hamas ayaa fuliyay ugu yaraan 72 xukun oo dil ah oo ugu dambeeyay bishii Abriil sanadii 2017. Gudahaana waa igantii sawirkii koobnaa ee qaybta barnaamijka xulashada Deljir. Haatana aan dib idin ku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka oo dhameystiran. Adoo xiiqsanaayo internet xawaare leh, xujo maalmo kugu yahay, waadigan xasilayo xurto beeray oo degay, Golis baa xanaaniyo xasil kugu filan oo ku xirmaysa internetkii ugu xawaare sarreeyay. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalinle. 25 senti waxay la mid tahay 300 MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5 waxay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 MB, 50 senti waxay la mid tahay 500 MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5 waxay la mid tahay 12 GB. aan ku bilowna dhegaystayaasha ku maqlayseen qodobada barnaamijka guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa biyo daamin ka sameeyay deegaanka ka tirsan gobolka Highland. Sida warbixintan inoo ku hayso Soodo Beella. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland wajigi labaad ee gurmadka abaaraha wada ayaa biyo daamin ka wada baraagaha qol ee ka tirsan degmada Dhahar ee gobolka Highland. Waxayna daamiyeen 18 booyadood kuwaas oo gurmad loogu fidiyay dadka xoolo dhaqatada ah. Waxaa ugu horeyn halkaa ka hadlay nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha Puntland. Halkani waa baraga qol oo degmada Dhahar ka tirsan gobolka Highland. Runtii waa dhulka aad iyo aad xagga haraadka
loogu tabareysay dadka reer miyiga ah halkan waxa jooga dhowr iyo toban booyadood oo maanta la rabo inay u dhaamiyaan meelo kala duwan oo eeryada ku heeraarsana ee baraga degmada baraga qol aan ceelkan ay biyo hadda joogan booyadu ka dhaaminayaan asaguna waa ceelka cusbaa oo runtii u baahan wax badan oo dayactir iyo hawlba ah oo aan hore ugu soo gudbinay warkiisa waxaan aad iyo aad leenahay hay'adii ballan qaaday keer ka mid tahay waxa weeyaan ballantii kama soo bixin waxay ahayd 8:48 saacadood gudahood inay ku tagaan nin bay u soo direen ninkii waxba kama tarin ceelkaas intuu naga tari lahaa haddaan nagu dida abaaraha iyo dhammaan eeryada ku hareeraysan ceelkaas ka waraabin lahaa waxa ay ka dayacan yahay waxa weeye taangi ma leh mishiinku waa ka yaryahay deenabadu waa yartahay intaba horaan u sheegnay maanta waxa weeyaan waxaa la rabay 45 booyadood inay ka baxdo 12 saacadoodba haddii uu leeyahay oo u dhan yahay agabkiisu haddana waxa weeye 12 baa ka dhaansanaya arintan runtii waxaan ku dhaleelaynaa idin naga ballan qaaday waa ku dhaleelaynaa si dhab ah waa ballantu waxa ay 17 in lagu sameeyo ilaa hadda ay ka soo wareegtay maalintan gudbinay bil ka soo wareegtayna waxa laga qabtay meel waa sidiisii umadana lama rabo in been loo sheego taasi gaar aan u dhaleelayaa tan kalena waxaan leeyahay xaaladdu way ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa haraadku sii kordhayaa tabardarrada xooluhu way sii kordhayaan dadka shaqeeya ee booyadaha iyo dadkii ku noolaayeen xooluhu dhaqaaligu ka sii tegayaa shidaal lama hayo markasta waa la sii gaabinayaa waxaan si dhab ah uga codsanaynaa haddaan nagu dida abaaraha dadka muxsiniinta ah ee wax la baxaya inay si toosa dad qaar ka mid a xoolo dhaqatada biyaha la gaadhsiiyey ayaa ka hadlay waxayna sheegeen waxaana biyo dhaamiskanba ugu horreyntii ka mahadceliyey dadkii lasoo gaarsiiyey goobtan waa goobta amiga aragtaaniin xoolihii aanu haysinay abaar baa heshay oo waqti baa helayo way waxna way dhinteen waxna waxa weeye waa way liitaan nolol ku nool baanu ahay anagu oo noloshayadu waxay ku xirayd xoolaha oo aanu masaariif noo ahaa xoolihiina way naga liitaan hadda iyagaa gargaar u baahan mid ilaahay u keeno iyo mid aadni marka saasay xaaladayda ku sugan tahay waxaa ugu dambeyn hadlay guddoomiyaha guddiga abaaraha nabadoon mursal maxamuud cabdi waxaana uu sheegay sida odayaashu sheegeen biyaha maanta dabalac garana 10 booyadood baanu soo gaarsiinay degmada fikfuri 20 booyadood baan soo gaarsiinay waxaan ognahay oo garowsannahay wax ummadda joogta iyo maxaan ku miisaanka meesha yaalla inaanu ku filayn laakiin tabarteenna intaasa waa isku tashi ka yimi masaajidadii iyo dowladdii iyo ganacsatadii wixii isku tashigaas ka yimaada ayaan anagu gudida haddaan naa qaybinna sowda cabdinaasir sowda beella warbaahinta diljir garoowe xasani sowdo isla wararkii guddiga abaara ayaa ku guda jirnaaya waxay guddigu ay biyodhaamin ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Karkaar. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo biyodhaamin iyo raashin ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, kuwaas oo dadku ay bilaabeen inay ku soo xaroodaan kaamum kadib markii xoolihii badankoodii ay ka baqtiyeen. Guddoomiyaha guddiga abaaraha gobollada Karkaar, Hayland iyo Sanaag, Caaqil Mursal Maxamuud Cabdi iyo xubno ka mid a golaha deegaanka Qardho ayaa ka hadlay biyodhaaminta iyo raashinka ay guddiga abaaruhu ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Karkaar. Ilaahay baa mahadle dadka walaalaha ah ee reer Puntland ilaa madaxweyne ilaa shacab cid kasta oo runtii dhaqaalahan bixinaysa way ku mahadsan yihiin laakiin waxaan sheegaynaa waxaan aan bixinayno iyo culayska dhubka iyo dadka haystaa inaanay waxba iska gaadhin oo ay tahay runtii wax aad u yar laakiin haddana loo baahan yahay oo dadka ay u tegayaan ay baahi weyn u qabaan cirkii waa cusbaaday waa ogtihiin meelaha qaarkood waa laga cabay laakiin haraad iyo dhibtii sidii bay u jirtaa oo meel walba uga jirtaa waxaan leenahay insha allaahu ummadda wax bixinaysay dalkii iyo dadkii waa kaa gurmadka abaaraha haddaan nahay guddida aad iyo aad baa maxaan ku dhahay gurmadku u yaryahay waxbixintu u yar tahay istiilku u yaryahay laakiin wixii dadka soo gaaray waxaan jecel lahay geed kastoo joogo qof baahan in la gaarsiin karo inta awooddeenna ah
aan maanta halkaan joognaa insha Allah dul badan oo kale waan mari doonaa wa tageynaa oo biyo sidan oo kale lagu qaybinayo ilaahay baa ku mahadsan ilaahay waxan ka bariyeynaa gacmihiisa weyn ilaahay inuu mid khayr roob barwaaqo ilaahay inuu noo keeno dadka iyo gudoomiyaha gudiga gurmadka abaaraha waxaan maanta ka sameynaynaa deegaamada tanbiyadhaan loogu talagalay dadka reer guuraaga oo abaaruhu ay saameeyeen waxa markhaanti aynu ka wadanahay dhibaatada abaareed ee maanta dalka ka jirta inay saameyn weyn u geysatay dadka hantiilayaasha waxa weeye Soomaalida ahaa oo reer guuraagi ahaa inay maanta waxa weeye xaaladoodu aad u adag tahay oo ay u baahan yihiin in la garab istaago xoolahoodu ma dhammaan qaxooti lama oran karo barakacyaalna lama oran karo laakiin waxa weeyaan dad duruuftu keentay oo halka dhigtay dadka iyaga ah waad arkaysaan waxaan naxdinaa runtii inaan u keenay konton qoys raashin aan ugu talagalay oo intii karaanka iyaga ahayd laakiin waxaan ugu nimay meesha dad gaaraya in ku dhow 200 hadda meeshaan ugu talagalay hal qoys inuu ku fadhiisto raashinka oo aanu siino sida aad gadaalka ay ka arkaysaan 150 qoys baa fadhiya 150 qoys waxay qaybsanayaan nuskii sokorta ahaa ayaan 6 u qaybinayna dadka qaxootiyaasha oo barakaca dadka ugu deeqay iyaga oo ka soo saaray jeebkooda waxaan leenahay ilaahay haydinku bedelo wax ka qaar ka mid ah dadkii loo sameeyay biyo dhaaminta ayaa abaartu ay saameysay ayaa ka hadlay xaalkooda khayr badan Allah weyn baa mahad iskale mahad labaadna waxa la ciidana soo gaarsiisay waxna loogu soo dhiibay dammaqlaaya ummada Soomaaliyeed mid arrimaha meesha kaan muwaydo ka soo qayb gashay juhdiga gelisay dhaqaalaha gelisay oo leh shacab maamul madaxweyne maamul shacab maamul wasiir mid kastaba oo kala maaragtay ah oo dadka abaaraha maanta ugu tala gashay inay la qaybsato hagaag barnaamijka duurnimada xulashada daljir ayaa la socotaan muran ka dhashay tabashooyin laga qabay isbitaalka weyn ee magaalada Qardho ayaa la xalliyay waxaana loo sameeyay isbitaalka maamul cusub shir ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta dawladda ee gobolka Karkar ayaa lagu xalliyay tabashooyinkii isbitaalka weyn ee magaalada Qardho gudoomiyaha gobolka Karkar Cabdi Saciid Ismaan ayaa ka hadlaya arrimihii la xalliyay taliyaha qaybta gudoomiyaha xigeenka gudoomiyaha degmada istubaha caafimaadka agaasimaha istaalka ku xigeenka shaqaalaha dhamaantiin agaasimaha amniga dhamaantii way salaamayaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanka bacdi waxaa farxad iyo rarayno ah ilaa masaaka aroortii waxaan ku soo jirnay shaqo shaqadaas oo ahayd magaca istaalka magaalada Qardho iyo ishu ku saabsanaa oo saaka xoogaa ay konfalkta uu ka dhacay alxamdulillaah wixii waa soo xalinay waa soo afjarnay haddeerna halkan waxaan u fadhinaa inagoo isku mida oo gacmaha is haysana in aan u wada hawl galno cusbitaalka magaalada Qardho inaan adeegno bulshada reer Qardho dhamaanteen inagoo isku duuban waxa kale oo halka aan ka dhaceysa xil wareejintii maadaama agaasimihii hore muddo bil ah uu ka maqnaa shaqada laga joojiyay shaqadan uu sii hayay agaasimaha kusimaha cusub Muuse uu sii hayay haddeerna waxa dhaceysa xil wareejintii oo lagu wareejinayo agaasimaha cusub ayaa iyadana hadda rabnaa inaan qabanno waxa la rabaa marka in si dhow loo wada shaqeeyo wixii hore meesha ay ka baxaan iyo turxaantii dhammaan meesha laga saaro wixii hore xal dhal laga noqdo dhammaanteen waxaan u adeegaynaa bulshada gobolka Karkar iyo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan cusbitaalkan wuxuu ka mid yahay cusbitaalada ugu waaweyn ee Puntland wuxuu ka mid yahay cusbitaalada lagu tashado oo runtii kaalmada hore kaga jira ee Puntland waxaan rabnaa marka sida uu u dhisan yahay haddana in ay adeega loogu qabto dadka shacabka oo san ka istaagin hal daqiiqo shacabka uu iska istaagay adeega loo hayo runtii
wax koobab maanta mar istaagay waa garan karnaa intii qof halkaa joogay qalin ku socday dad jiray joogeen kuwa la keenayay marka insha allah waxaan rajaynaynaa gacmaha inagoo iswada haysanaa haddeer xil wareejta inuu loo dhacdo aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya dhammaantiin sida inagoo odhan aynu wixii hore xaldhalay uga noqonnay gacmaha isqabsannay maantana aynu hal tiim wada nahay aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa waa mahadsantihiin boqolkiiba boqol waa idinka mahadcelinaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka duqa degmada isuduha caafimaadka gobolka taliyaha qaybta maaragtay guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee dhammaan mas-uuliyiinta halkan isugu timid maamulka cisbitaalka qardho runtii waxaan runtii halkan maaragtay isugu nimid inaan ka hadalno ishuu yar oo ka dhacay isbitaalka qardho runtii kaasoo xal laga gaaray insha allahu tacaala maamulka anu haddaan agaasimaa isbitaalka guud ahay haddii lahayd waxaan ka shaqaynayaa sidii isbitaalku u horumari lahaa maaragtay wixii dhacay oo hore oo maxaa la yidhaahdaayey iyadana insha allahu tacaala wax probleema iyo wax cabasho ah oo runtii aniga ka shaqsi ahaan aan maaragtay ka qaba ma jirin waxaa la dhalay baan ka noqday waxaan runtii farayaa dhammaan bulshada gobolka maaragtay inay ka shaqeeyaan siday u horumarin lahaayeen isbitaalka oo dhammaantana gacmaha aan isu qabsan lahayn runtii isbitaalkuna wuxuu u adeegaa waxa weeye bukaanku u adeegaa ahmiyaddana waxaan siinaynaa insha allahu tacaala dadka bukaanka ah ee isbitaalka yimid iyo adeegooda iyo khidmadooda waxaan insha allahu tacaala ahmiyadda aan siin doonaa haddii lahaydmo shaqaalaha cisbitaalka iyo cabashadooda inaan dhegaysanno oo aan si hoose ula soconno maxaa la yidhaahdaa inaanu dhammaan la shaqayno qaybaha kala duwan ee cisbitaalka wax buuqa iyo wax probleemana hadda laftirkeeda oo weyn oo ka jira ma jiraan waxawey waana dhammaanayaa haddii lahaydmo waana wax laga gudbay bulshada gobolka rkaarna insha allahu tacaala waxaan farayaa inay waxa weeye ay ogaadaan inuu maamulku u taagan yahay horumarka cisbitaalka hal maalin iyo hal habeen iyo hal bahalkii aanu mataqaanaa inaanu mataqaanaa ka istaagi doonin inuu u shaqeeyo mataqaanaa shacabka u shaqeeyo oo aan niyadjab iyo maxaa la yidhaahdaaye midna aanu nagu dhici doonin haddii ilaahay idmo maxaa la yidhaahdaa cid alla ciddii aniga wax iga sheegtay oo mataqaanaa si aan ula kac ahayn iiga sheegtay ama maaragtay wax iga soo gaareenna waxaan rabaa halkan inaan uga mataqaanaa mariyo inaan cafis aan u fidiyey maxaa la yidhahdaa oo aanan waxba u haysan aad iyo aad baan idin salaamayaa mas-uuliyiinta kale wagaag codkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka kalkaar cabdi isciid cismaan barnaamijkii xulashada daljir ayaa la socotaan waxaa magaalada garoowa lagu qabtay shir looga hadlayo caqabadaha dadka baahiyaha gaarka aqaba sida warbixintani loo ku hayo cabdixakiin xuseen xasan aqoon isweydaarsigan oo socon doona laba maalin ayaa looga tashanayaa sidii wax laysaga weydiin lahaa caqabadaha haysta dadka baahiyaha gaarka aqaba iyo caqabadaha ay kala kulmaan dhismayaasha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay shirka waxaa soo qabanqaabiyey injo-oga puntland minority women development organization maxamed ibraahim gacayte oo ku hadlaya magaca injo-oga ayaa hadalka ugu horeyn qaatay kana warbixiyey shirka iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono gaarka aqaba iyagoo sii nugul haddana dad kaloo nugul baa jira oo haweenku kow ka yihiin iyo haddii ilaahay ku run iyo dadka laga tira badan yahay ama dadka la haybsooco intaba waxaa saa u leeyahay waxa weeye weli definition looma hayo dadka laga tira badan yahay ilaa meel tiro koob lagu sameeyey maana arag weli soomaaliya oo dhan xataa wixii ka jirtaa waxyaalaha lagu mureensan yahay markii tiro koob la sameeyaa la garan karaa qofkaan laga badan yahay qofkaan laga badnay inta ka horeysa laakiin waxaan dhihi karnaa waa dadka nugul dadka nugul macnaha waa dadka maaragtay u baahan inay helaan adeega waxbarashada adeega caafimaadka adeega ayaan xuseen jaamac iyo yaasmiin oo ka socday wasaaradda waxbarashada puntland ayaa dhankooda shirka ka sheegay dhibka iyo caqabadaha ay la kulmaan dadka baahiyaha gaarka aqaba ruahaantiina waxaa u moodaa in weli gaabis badan jiro oo laga gaabiyey hadday tahay dowlad hadday tahay ganacsato sida dadka owneriska hoteelada iyo meelahaas leh hadday tahay xarumihii waxbarasho intaba ma arkaysa dadka baahiyaha gaarka wax u gaar ah iyaga hadday tahay meelay kasoo geli lahaayeen hadday tahay caawinaad kale amaba dee dadkii kale oo ayaga la midka ahayn waxyaabay kala kulmaayeen waxaa jira waxyaaba badan ama faquuqa ay kala kulmaan sida ilmaha markuu yaryahay oo kale ilmaha la ardayga markaas waxaana jirin in laga wacyigeliyo ama dad si fiican u wacyigashan oo horumarinka ama wax u sheegi kara dadkaas
runtii jaamacadda wuxuu lahaa dadka baahiyaha gaarka qaba hoteelada oo kale meelay ka soo karaan ma leh, xataa dadka iska daaya dumarka ma haystaan xataa facility gaara kuma haystaan meelaha ganacsitada sida hoteeladan oo kale. Dadaan damco inaan fadhiisto meel gabdhood ma leh, meel gabar u gaara ma leh, musqul gabar u gaara taa doonto ma leh. Marka waana dhacdaa badanaa sare aniga gaasim ahaan waxda tifedka horta wasaaradda guud ahaan waxaa jira xeerkan low number foorka shaqaalaha hadduu yahay muwaadin ama baahiyo gaara ha qabo ama yuusan qabin wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqo kasta u tartami karo laguna faquuqi karin maanta isaga disabilitygiisa lagu faquuqi karin xaaladiisa caafimaad ama hadduu jiro xanuuno la nool yahay baa jira laakiin aana badanaa qofku iskala noolaan karo. Duruufaha kala duwan waxbarashada baahiyaha gaarka ma aha ardayga kaliya inuu lagu laayahay in laayahay qof aan dhaqaala haysan waxba aan iska bixin karin baa ku jira. Duruufuhu de wax la soo koobi karo maaha, laakiin dadkeena reer Buulaan waxaan u naqaanaa qof lugla oo gacanla ama lixdiisa lixaad oo kale kala dhantaalan yihiin. Waxaa jira mid lixdiisa lixaad u dhammaystiran yihiin waana awoodin inuu wax barto, duruufo kale iskaga dhexxiran yihiin. Priority-ga koowaad ayaa la siiyaa in hay-ad kastoo timaada ama qareen kastoo yimaado oo raba inuu scholarship wasaaradda waxbarashada markay timaado in la yiraahdo number one war lagu soo xulo kategoriga noocaasa noocaasa ardaygaas inuu leeyahay baahi gaara. Haddana wasaaradda waxbarashada scholarshipyada ay bixiso saddex meelo labo meelood oo ardayda baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale iskuulaadka waxaa nooga balaangareysan oo aan hore aan u balaangareynay hadda wax la balaangareyn maaha. Dugsiyada Buulaan dhismayaasha ka socda hadday tahay dabo habeen iyo haddii markii hore iskuulada iskuulo caadi oo dad caadi loogu talagalay ahaayeen waxaa go-aan la isla qaatay saraakiisha waxbarashada in laga dhigo waxbarashada baahiyaha gaarka ah si ay uga qayb qaataan maadaamay dadkii yihiin dad nooc kastaba laga helayo. Way jiraan meelo u gaara waxbarashada baahiyaha gaarka, laakiin intaas dadkii oo dhan waxbarasho baahiyo gaara ma wada qabaan. Dad baa ku dhex jira dadka caadiga waxaa loo yaqaanaa inclusive education, macnaha si ay dadkaas dadka u raacaan waxaa la yiri warbal dhismaha ha laga dhigo dhismo ah inclusive education ah. Taasna waa la isla qaatay dhismo dambe oo ka socon doona Buulaan inuusan noqonin dhismihii hore ee dadka caadiga u dhigan jiray ahadaan mid loo dhan yahay inuu noqon. Madaxa waaxda shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdisalaam Cali Yuusuf ayaa isna sheegay habka shaqaalaysiinta iyo sida loo tixgeliyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Xeerka shaqaalaha ee shaqaalaysiinta dowladda wuxuu xusayaa qofka oo ku xusan qof kasta oo bini'aadan oo muwaadin ah inuu u tartami karo xil kasta ama shaqo kasta oo uu qaban karo. Waxa uu reebayaa in qofka lagu faquuqo baahi gaara uu qabo, dhibaato uu qabo, waxyaabahaasoo dhan buu meesha ka saarayaa. Qof kasta oo muwaadin ah si xor ah oo xalaal ah uu ugu tartami karaa shaqo kasta oo dowladeed oo uu qaban karo. Waxaa suuragal ah shaqooyinka qaar uusan qaban karin qofku inay jiraan oo ay awoodo gaar u baahan. Sidoo kale marka ay noqoto shaqaalaysiinta il gaara waan ku eegnaa dadka baahiyaha gaarka qaba. Proseska shaqaalaysiintana haddaan in yar idin taabto waa warqad nomination ama magacaabisa ayaa qofka loo soo qoraa marka hay-addaas ama wasaaraddaas shaqaalaysiisanaysa baa usoo qorta. Deetana xafiiskaygaa la keenaa kadibna warqad ansixin la yiraahdo ayaan ku lifaaqnaa oo ansixinaysa qofkaasi inuu shaqaale yahay. Marka aan ansixinayno haddii Ilaahay ku roon yahay lama eego qofka haybtiisa, maninba ma naagba ma haddii Ilaahay ku roon yahay ma il buu leeyahay ma oof buu leeyahay intaas midna ma eegno. Waxaan eegnaa xulashada hay-addaas ama wasaaraddaas ay qofkan
usoo xulatay oo u aragtay inuu shaqada u qaban karo sidaas baan ku agruuf gareynaa oo ku ansixinaa ugu dambeyn shirka waxaa khudbad ka jeedisay oo furtay agaasimaha waaxda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee wasaaradda haweenka Puntland Safiya Chama oo sheegtay in dadka baahiyaha gaarka ah qaba aan cidna daryeelin iyada oo dhalisay wasaaradda waxbarashada Puntland waxaan mahad celinayaa hay'adda NGO-ga in Puntland Minority Development oo halka kan isugu yeertay dadka kan si ay u xusuusiyaan ama u ogaadaan waajibaadka ay leeyihiin oo ay bulshada ku leeyihiin iyo dawladda labadaba ma ahan dawladda kaliya in xaq lagu leeyahay bulshaduna waa la mid waa dawladda iyo bulshada Puntland ayay xaq u leeyihiin dadka laga tir badan yahay iyo dadka baahiya gaarka ah leh intuba en ka wasaarad ahaan wasaaradda haweenka annaga mandate-ka iyagoo dhan baa wuxuu ku socdaa waxa weeye waa dadka nugulka ah wax qabadka sida wax loogu qaban lahaa ama loogu qareemi lahaa ama wax loogu raadin lahaa ama wax loogu dhirigelin lahaa wasaaradda waxbarashada hadii jeer waxa tiraahdaa waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba meel laga galo ma laha iskoolaadkooda meel laga galo ma laha xafiisyadooda meel laga galo ma laha dadka baahiyaha gaarka ah ay gooni ay wax ugu qabtaan ma jiraan haweenka waxa jirta waxbarashadii dadbanayd haweenka iyo caruurta haweenka aan wax heli karin tabarta daran oo u baahan in wax la baro lagu bari jiray ma aanu arag ma naqaan meel loo leexiyo ma naqaan runta anigu runtaan sheega weligii caadadeedsa jiray kow idinkoo waa aragteen masaajidyada meel laga galo ma laha dadka ninka disabilityga meel ka galo ma laha maalinna way wiil muxuu ahaa saasaa loo soo qaada hadda wiilkan meesha jooga saasaa loo soo qaada xafiiska meesha loo soo geliyo meel kastaba meel loogu talagalay bulshada ahaato dowladda ahaato meel loogu talagalay weli in ay dadka baahiyaha gaarka ah ay kasoo galaan ma arag aniga aan wasaaradda haweenka ka ahayn sida runta ah wasaaradda haweenku waxay leedahay meelihii laga soo geli lahaa dadka disabilityga ay kasoo galaan waxay leedahay xitaa challengertii dheerayd waxaan loo sameeyey meel ay kasoo fulaan dadka disabilityga cabdixakiin xuseen xasan radio daljir garowe xasan cabdixakiin degmada Buurtile ee gobolka Nugaal ayaa hay'adda BDRC ku qabatay barnaamij madasha dadweynaha iyo hay'adaha dawladda sida warbixintan inoo ku hayo Axmed Cabdi Axmed hay'adda BDRC ayaa degmada Buurtile ee gobolka Nugaal ku qabatay barnaamijka xalay barnaamijka madasha dadweynaha iyo hay'adaha dawladda waxaana ujeedka madashu ahayd in maamulka ee bulshada degmada ay wada xisaabtamaan waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada mas'uuliyiin ka socota hay'adda BDRC iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buurtile sida nabadoonada wax karadka dhalinyarada haweenka iyo qoyaanka halku dhiga madasha ayaa ahaa dadka kaga hadal oo dhanka hadal waxaana marti ku ahaa madasha ay dadweynuhu soo raatay isku weydiinayeen gudoomiyaha degmada Buurtile Sayid Maxamed Xirsi oo horeen waxa uu jeedka madasha sharaxay Yaquub Cabdalla Maxamed oo ka socda hay'adda BDRC waxa BDRC anuu aan ka socon hay'adda BDRC madashan ugu talagashay waxa weeye dadka in dawladnimo loo daadajiyo oo dadku ay garowsadaan degmooyinka iyo maamulka iyo dawladnimadu in ayagu ay leeyihiin dawladnimada laga soo dhaweeyo waxa loo yaqaan dhaandam gaale oo ah dadka ooman oo haraadan waxay doonayaan ishoodu inay dheer ku aragto laakiin gacantooduna aysan taaban karin maankooduna markay gacanta ay taabato aysan sifeyn karin carabkuna u tadhansan karin taa ayadoo laga duulayo in laga fogaado ayaa madashan dadweynaha la abuuray waxaana loogu talagalay magaalo kasta inay gudaheeda wada hadasho waxay wada qabsan karta ka wada tashato wixii u qabsoomay ay isku bogaadiso waxa ka dhiman qorshe iyo talo ay ka yeelato waxaan rabaa markaa inaan baraarujiyo halka kan caawa sayid baa dhaga dheer iyo sayid baa gaba gaaban iyo reehebal baa waxa qaatay uma fadhino laakiin waxaan u fadhinaa waxa weeye waxa la yiraahdo Buurtile ayaa muhiimad u tahay
urtila maxaa u qabsoomay maxaa ka qabiya waxa ka qabiya anagoo wada jirna xageebaanu ka wada aadna si wada qabanna madaxda dadweynaha BDRC siyaasada ugu talagashay gudoomiyaha degmada ayaa soo bandhigay waxyaabaha uu qabsoomay caqabadaha haysta waa nimid oo 2019 kii bishii tobnaad bishii 20-aad waxaan saldhiga degmada Burtina ku soo siyaadinay gaariga shabaqlaha ah oo aad aragteen oo runtii amniga degmada Burtina wax badan ka bedelay intaas kadib waxaanu joogtaynay dhirigelinta ciidanka iyo laamaha amniga degmada Burtina wada shaqaynta maxkamadda iyo ciidanka iyo dawladda hoose iyo golaha deegaanka iyo sidoo kale nabadoonada iyo xuqaasha reer Burtina waxaan sidoo kale aanu sameynay in aanu qareenkii iyo wixii aan ku hormarin lahayn amniga aanu meeshii ka sii wadno sanadkan gudihiisa waxaanu helay gaariga xaashiyada ay halka ka muuqata oo runtii amniga degmada iyo xasiloonida runtii lagu hormarinayo ayadoo laga bedelay gaariga hore oo daada ahaa intaas waxay ahaayeen waxyaalihii aanu ka geysanay waxa la yiraahdo horumarinta ciidanka marka koowaad waxaanu joogtaynay la dagaalanka muqaadaraadka degmada Burtina waxaad ka warqabtaan in ay la leedahay soodin ama xad ballaaran dalka Itoobiya aan dariska nahay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo runtii ay khamri iyo muqaadaraad iyo xeelado badan oo amnigeena lidu ku ah ka imaanayeen Ilaahay waxaan ugu geeleeyay in aan inta karankeyaga ah in aan wax ka qabanno ka hortagno sidoo kalena bulshadu qaybaheeda kala duwan oo meelaha ay xeelaha noocaas ay ka imaanayeen in ay nala wadaagaan xogaha iyo macluumaadka iyo wax kasta oo soo gudba sidoo kale waxa la joogteeyay ka hortaga la dagaalanka waxa la yiraahdo deegaanka iyo duugjoogta oo aad ka warqabtaan degmada Burtina in shahaado sharaf iyo bilada lagu gudoonsiiyay inay ilaaliyaan ugaarta iyo deegaanka degmada Burtina kuwaas oo laf dhabar u ah deegaanka degmadaani waxa resoos u ah ma aha bad ma aha beenyo waxa resoos u ah waa xoolaha xooluhu waxay ku nool yihiin waa deegaanka sida daraadeed maamulka degmada iyo xuqaasha iyo xagaradka iyo dhamaan dadka reemiyiga ah waxa la yiraahdo waxay joogteeyeen wada shaqaynta looga hortagayo dadka dagaalka ee duulaan ku soo qaaday ee deegaanka sidoo kale gudoomiyaha degmada ayaa ka jawaabay su'aalo dhowr ah ay weydiiyeen dadweynaha ka soo qabgalay madasha su'aashadu waxay la xiriirtaa dhanka horumarinta amniga gudoomiyaha waxaan su'aalayaa waxaan ognahay degmada Burtina inay tahay deegaan ballaaran degmo ballaaran iyo deegaano badan oo ballaaran ay hoos yimaadaan sidaa awgeed hal saldhig dhex kuma filan magaalada amnigeeda waxa gudoomiyaha waxaan weydiinayaa qorshaha ma ku jidhaa imaan ku jidhaa bal barbaros kareeyo oo saldhigalada badiyo sida IDB-yada kale iyo xaafadaha kale maadaama amnigu muhiim yahay su'aashayda maadaama iyadu wali amniga la socotaa waxaan kala weydiinayaa hal gaari kuma filna in amniga maadaama degmadu ay ballaaran tahay deegaano badan ay hoos yimaadaan midinka halka gaari codsaday oo maamulka Burtina ka codsaday midinka ka codsaday mise dil ay ku run yahay maamulkan awoodin baabuur inta ka badan maadaama aan ognahay hal baabuur inta uu qaban karo awoodu saay tahay waan ka baxay mahadsantiin dhinaca qorabka saldhiga degmada Burtina kuma filna degmada Burtina gaari ahaan magaalada degmada haday noqoto iyo haday noqoto degsiimay waxa aan shaqnay jaran waxay magaalada Burtina kala barkeed weyn waa meel u baahan amni waa meel u baahan saldhig waa meel u baahan kastan wax walba marka insha Allah kala fadhiga dunida deegaanka degmada Burtina ugu dambeeyay waxa lagu ansixiyay in loogu qareemo tuulooyinka iyo xaafadaha in loo sameeyo saldhig ma aha rugur waxa la yiraahdo rugur ciidan oo looga dhisay waxa la sheegay in qolalkii waxa la midka ah inaan insha Allah la kaashanno partnerska naga caawiyo horumarka magacaygu waa Hinde Cismaan Maxamed waxaan rabaa gudoomiyaha inaan weydiiyo mudan gudoomiyaha adiga oo ku mahadsan shaqada wanaagsan aad u haysid bulshadaada waxaan rabaa gudoomiyaha inaan noo cadeysid doorka haweenku ay ku leeyihiin maamulkaaga haweenku waa laf dhabarta bulshada sida la og yahay
سلس بربركي صومالي وحان لغشة بدادي ولغشة عانمالي وهويدا أنا ورمتي أهميات بوليها نوليها كما ملاحان وحاتكور قبطان لبنوين كبنتلان لقمدا وقولا قولا ديان كبضان ونلعق بها أنا يبنتلان لبريانك تهي وحا كتشرة تطبخ النوض وقبها سيئة كلا شغالها دورادة هواسي ودقمية بركلة وحن بقياسي إلى الهام الفرتينيو والمصف 15 أقبوات أو مشان طوان قبوات بكشقية دورادة هواسي صباح البؤوس وشغطاقة وحن أكبر أنتها بقولكي بصدن كل شيء يتشيني وقوانتها هواك أكبر أنتها سيئة سلم لأمها دورادة وكشقية دقمية بركلة سيئة حاسمات كي منها غامتك بقول كي بتطبعات من الزيت وحكي الشقية وعندما روية سلا تراجع مامو كدقمدو وحي بوصة كحريقي إنو دورك يكاقب قاشا السياسة يهور مركة دقمدة بلتولي يكبها أنا كورو قادة إلا عاكان بوديو على صبايا أدقو عليا بوديو دي بعيسي من أسان بوديو الخلافات كأولك دقمدة بلتولي إلا يفلها كتشر إلا كدليين سيئة الماء من أسان بوديو الغريمدة يهور مركة يعني أي عبارها degmada bartule inay gabdho ku jiraan waxna u badan gabdhooyin in aan kale gudiga horumarinta degmada bartule inay ku jiraan gabdho oo laga yaabo haddii ay gudigooda meesha fadhiyaan insha Allah oo aan waa ku heli inay dhamaato meesha fadhiyaan sida daraadeed door fiican baan siinayna insha Allah aad u wanaagsan tahay Ahmed Abdi Ahmed Ahmed ya qurbi gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay haatan xubintii sicirka iyo suuqa iyo Ahmed Abdi Ali oo ka soo diray magalada Galkacayo Bismillaahir Rahmaanir Rahiim kulanti waan dhageystay halku soo dhawaada xubintii sahirka iyo suuqyada magalada Galkacayo aan ku bilaabe kiishka burka ayaa kala siisanaya qiimo dhan $34 halka kiishka sokorta la kala siisanaya qiimo dhan $22 kiishka bariiska ayaa kala siisanaya qiimo dhan $36 halka kartoonka baastada ah la kala siisanayo qiimo dhan $11 agada silida ayaa kala siisanaya qiimo dhan $7 halka jirganka tobanlaha ah استليد لك خلاص إنسان يو قيمة دان أفرج $200 أنا هو وين داس دا يلا خلاص إنسان يا قيمة دان تضمي $200 يبر هل كران إذا كرتون كلا خلاص إنسان يو قيمة دان $9 يبر هباش يا كرتون كلا خلاص إنسان يا قيمة دان $10 هل كتوست إذا خلاص إنسان يا كرتون كي $200 فان تدا يا كرتون كي خلاص إنسان يا قيمة دان كوي $200 هل ككيش كده حسا خلاص إنسان يا قيمة دان أفرج $200 يبر كرتون كلون كا ee omarta ayaa la kala sanaya qiimo dhan $36 halka kiishka oomada ah ee wardada la kala sanayo qiimo dhan $17 agada shambada ay shanta la tir ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $6 dhanka kala qudarta kiilada barnada ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $0.6 halka kiilada basasha la kala siisanayo $1.1 kiilada yaanyada waaweyn ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $0.8 halka yaanyo miramiraha ama yaanyada yar yar la kala siisanayo qiimo dhan $1 qaraha ayaa xabadii la kala siisanaya qiimo dhan $5 yibar halka mooska xabadii la kala siisanayo qiimo dhan $0.3 cambaha ayaa xabadii la kala siisanaya qiimo dhan $0.9 dhanka kala shidaalka baasiinka tanaga ayaa wax la kala siisanaya qiimo dhan $25 halka naftada tanaga la kala siisanayo qiimo dhan $24 gaaska cuntada $20 ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $33 yibar halka gaascadka tangigi $20 la kala siisanayo qiimo dhan $26 iibka xoolaha geela qalinka ah neefka ugu hilboon ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $750 halka dibaaxa neefka ugu hilboon la kala siisanayo qiimo dhan $60 neefka jarta ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $50 halka neefka jaqiiqda ah la kala siisanayo qiimo dhan $45 dhanka kale hilibka kiilada hilib geela ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $7 halka kiilada hilibka kalluunka ah la kala siisanayo qiimo dhan $6 jeeniga hilibka ariga ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $5 yibar Ahmed Abdi Ali warbaahinta Daljir magaalada Galkacyo intaasan ku soo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii duurnimo iyo xurashada Daljir waxa barnaamijka soo saaray dinala socodsiin aniga Xasan Baasha tan ku dhigtay dambe nabadgelyo